سفير كسومالا نوفردي يدالكاني كينيا محمود عبد الله تشامع سفير ايا وحاو كوار بحيا سفر كمدحويني احمد سيلانيو ايا وفديقو هو قامينا ايا امدلو مالمود احبا كسونا دالكاني كينيا وحانوش اغا سفير ان مدحويني احمد سيلانيو ايا وفديقو سباوو تشوين هاو لشاقو ايا غونا لكل ميدان شراها دالكاني مريكن كوفردي يدالكان كينيا ايا وليبا مسؤولين كالي مركو وريس عدان كوب بلعبو سيد اللوقع بلي مدحويني madaxweynaha waxa loo qaabilay si protocol ku habboon madaxweyne oo leh protocolki leh poliski leh waxa la gaadiidki kuwa ugu heer sareeya marka waxaas sidii loo madaxweyne loo soo dhaweyn lahaaba isaga iyo loo soo dhaweeyey ergadiisa iyo wasiirada la socdana sidaa lamida ya oo protocol laba lagu soo dhaweeyey dabeetana markii loo ogaaday madaxweynuhu halka yimid waxa ugu horreeyay safaaradda Mareykanka safiirka Mareykanka ayaa ila soo xiriiray oo dalbaday inuu madaxweynaha fursad siiyo uu kula kulmo marka deetana madaxweynaha iyo wasiiradii iyo tiimka dhankooda safiirka Mareykanka ku-xigeenadiisa saraakiishtiisa kale ee kuwa siyaasadda kuwa dhaqaalaha kuwa amniga waxaasoo dhan isagoo wata yuu yimid dabeetana waxaa la bilaabay wada hadal safarka madaxweynuhu ee halku soo maray wuxuu la xiriiraa warkii iyo dowladda ingiriisku soo saartay ee ay dadkeeda uga digtay khatarta somaliland iyo soomaaliya kaga wajahan oo markii ugu horreysay ay somaliland kusoo dareen oo ay yidhaahdeen dad yaan la tegin oo marka taasoo saameyn ku yeelatay nabaddii iyo deganaanshihii ee sumcaddii somaliland marka dabeetana safarku wuxuu ahaa mid wada tashi iyo iskaashi iyo xog wareysi heer sare ah lagaga wada hadlayo dowladda Soomaaliland iyo dowladda Soomaaliya محمود سفير سفيرك سومالان اكينيا ايا وحا او شاقاي ان كنا كي مدحوين احمد محمد محمود سيلايو ايا سفيرك الدالك مريكا وفر ديا الدالك اكينيا ايا ادسكونا ميال ديان ارماها سومالان وحانو حسي ان دولد الدالك مريكا كو اقونسي جايسي سي دولد الدالك سوماليا انان وحبو كبدالي دونان حرير كي سومالان ايا مريكا كا waxaa la socotaan oo dawladda Mareykanka waxay aqoonsatay bari dhawayto tigisii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa tii dawladdiisa la aqoonsaday marka safiirku wuxuu noo keeyay oo noo xoojiyay inay kala hadleen madaxweynaha inaanay una sheegeen inaan aqoonsigaasu mid wax ka bedelaya siday ula dhaqmi jireen Soomaaliland inaanu ahayn عمران حسن عبد الله هون كيبل تي في مجلة نيروبي.